hay'adda khayriga ee African Relief Fund ayaa 10 booyado biyo ku wareejisay gudida gurmadka abaaraha ee gobolka Sanaag. Munaasabadii booyadan biyo lagu kala wareegayay oo ka qabsoontay barxadda ceelka Afweyne ee magaalada Ceer Gaabona waxa goobjoogayaal ka ahaa barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag, Maayir ku xigeenka degmada Ceer Gaabo, isuduwayaal gudida gurmadka abaaraha ee gobolka iyo mas'uuliyiinta hay'adda African Relief Fund. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha xafiiska Soomaaliland ee hay'adda African Relief Fund, Abbas Abdirahmaan Hindi. Waxaa nala joogaa waa gudidii abaaraha maamulkii gobolka. Runtii aad iyo aad baanu inoogu soo dhaweeyeen, sida quruxda badan inoogu soo dhaweeyeen, waan uga mahadnaqeena. African Relief Fund maanta waxaa runtii ay ugu deeqaysaa degmadan Ceer Gaabo 10 booyadood. Waxaana runtii nala jooga waa maamulkii iyo gududii abaarahaba, iyagaana nagala wareegi doona. Booyadii halkan ay taagan yihiin, halkan bay biyaha ka qaadan doonaan. Waxaana loo kala diri doonaa tuulooyinka dhowdhow iyo kuwa fogfogba, iyadoo ay iminkooda dhaqaaqi doonaan badidoodu, ilaa baritoole ilaa saa dambe ay socon doonaan. Wadankeenu xaaladda adag uu marayo, in gacmaha laysu qabsado oo sidii looga wada bixi lahaa laysku caawiyo, runtii waata mar walba Africa Relief Fund ay bulshada Soomaaliland ay la wadaagto. Siciid Cabdalla Guuleed oo ka mid ah gudida gurmadka abaaraha ayaa ka mahad celiyey deeqdan biyaha ay soo gaarsiisay hay'adda African Relief Fund. Abbas oo matalay hay'adda African Relief Fund oo maanta halkan nala joogta oo ku soo beegantay deeqdeedii biyaha hay'adda 10 booyadood ah oo ay ugu talagashay degmada Ceer Gaabo, annaguna aanu ka gudoomi doono wixii ay ugu soo talagaleen. Waxaan leenahay maanta xaaladda gobolkoonna hore uga warranay oo aad u adag, abaarta oo meel adag maraysa. Ummadda gobolka degan aanu hore u sheegnay in gacan ku haynto ay liidato ay yar tahay, maanta waxay ku soo beegantay hay'adda tani. Maalintii la yidhi ninkii intuu reerka u soo hoyday, ninkii uu marteeyey intuu neefka u qalayay sugi kari waayey baahidi darteed, ninkii ula soo guurayay madibadda caana ah, markii kii kale cashadii uu keenay hilbihii uu yidhi iska keen gadhood la qaatay, waxaan malaynaynaa maanta inay qaateen halkii gadhoodle ay taagan yihiin. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceer Gaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleye Sheikh Axmed, ayaa iyaguna dhankooda hay'adda African Relief Fund uga mahad celiyey deeqdan booyadaha biyaha ay ku wareejisay. Waxaan ilaah waa mahad leh, waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda tan maanta keentay biyaha 10 booyadood ah oo maanta ay iyagiina halka taagan yihiin. Booyadihii oo u diyaar ah inay kala dhaqaaqaan inay halka taagan yihiin, iyaga aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay'addan African Relief. Waxaan leenahay ilaahay eedig khayr haydi ka siiyo. Intaasi kadibna mas-uuliyiinta hay'adda African Relief Fund ayaa booqatay qaar ka mid ah deegaanada deeqdan biyaha la gaarsiiyey, iyagoo halkaasina kula kulmay dadka deegaanadaasi oo uga mahad celiyey deeqdan booyadaha biyaha ay soo gaarsiiyeen. Hay'adda African Relief waxay noo keentay adeegyo la ku rooyay deeq, way noo keentay biyaha, baabuur badan baa noo timid, xoolina waa cabeen, dadkiina waa cabeen. Waa mahadsantihiin adinka iyo hay'adda biyaha noo keenayba, waa idin mahadsan tihiin aad iyo aad, boqolkiiba boqol. Dadku waa liitaa, biyo waa u baahan yahay, abaar culus baa haysata, dunida 4 qaaradoodba waa laga soo guuray. Anigu waxaan nin soo guurta oo halka yimi xoolo dhaqataa, hay'adduna way igu timi, way igu caawisa, biyihii baa iigu shubtay, baadkiina waa ka sugay. Aad iyo aad iyo aadna waan u ammaanaya, wayna u mahadsanyahay, waana hawlkar. Agaasimaha xafiiska Soomaaliland ee hay'adda African Relief Fund, Abbas Cabdiraxmaan Hindi, oo kormeerkaasi kadib ka hadlay ayaa yidhi: intaanu joognay horteyd waxaa ku bakhtiyey xoolo u baahnaa inay biyo cabbaan. Ilaahay wuxuu noo suurageliyey inaan bartan deeq biyaa soo gaarsiino, oo ka mid a deeqdii aanu ugu talagalnay gobolka Sanaag. Aan ku ammaanayaa tiimka African Relief Fund howlkarnimaday muujiyeen saaka 6 barkii subaxnimo ilaa iminka oo aanu 7 habeenimo joogno, ay shaqada wadeen oo biyaha ay deegaamo kala duwan ay ku soo qaybiyeen. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.